بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانا ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيال كسو دوادا هو ركي بودن بيي نغسو غاريا دنكا يدل كاسي إثيوبيا غارهان نغضب كان وحينو كو إيغي دونا جبهادا ورمضا إمغا عيدا لوسو غابيو أو إلافتا oo heshiis military maanta la gashay ee dhigooda jabhada TPLF ta ee ka dagaalamaysa gobolkaasi Tigray. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalooyin muhiim ah oo ay jabhadani OLF tu ay ku qabsatay dagaaladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ka dhacay galbeedka gobolkaasi Oromada gaar ahaan ee galbeedka gobolka Shawa. Waxa la sheegay in magaalooyin muhiim ah oo dawladda muhiim u ah oo istaraatiijiya ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyay waa kuwe magaalooyinkaasi mid mid ayaan u dul istaagi doonaa waxa arrimahani aan xog faahfaahsan ka weydiin doonaa wariye maxamed oo ku sugan gudaha dalkaasi Ethiopia maxamed ugu horeyn soo dhawo waad i maqlaysaa baan rajaynayaa haddii aad fiiriso juquraafi ahaan dadkan aad sawir guud ka siiso bal labadan jabhadood xitaa haddii ay sameeyaan iskaashi dhanka militariga meelaha ay iskaga soo dhowaan karaan ee tasiilaadka ay isaga baahan yihiin isaga gudbin karaan gobollada ay xuduudda ka leeyihiin ama isaga soo dhowaan karaan bal faahfaahin inaga sii gobolka walo waxaa dega qoomiyadda oromada iyo axmaare iyo qoomiyadda isaruusiya baa dega meesha ugu muhiimsan ay iskugu soo dhawaan karaan waa gobolka walo oo inta badan aan ognahay in TPLF-da meelaha farabadan magaalooyin ay qabsatay sida magaalooyinka kooba iyo raaya iyo magaalooyin kale farabadan kooba ka tirsan ay qabsatay marka dhinacan kale ee oromada oo gobolkan iyo dadka degan yihiin oromo inta badan waxay imaataa jibada oo wele way soo gashaa weyna timaadaa inta badan ka howlgalaan haddii markay TPLF magaalooyinkaas inta badan ay qabsato halkaas way iska soo gaari karaan sidoo kale waxay iska soo gaari karaan buurta weyn ee sobolla dhaho oo ku taala xuduudda xanfarta iyo axmaarada xaggaasna way iska soo gaari karaan TPLF-na way qabsatay oo degaamada toddobaad ka hor bay qabsadeen marka degaamadaas oo kalena way iska soo gaari karaan midda kale waxay iska soo gaari karaan oo kale dhinacan kale haddii TPLF ay soo socoto wadooyinka kale goosha xaggeeda kale way iska soo gaari karaan marka waxaan dhihi karaa adigu labada meelood ee ugu istiraatiijisan ay iska soo gaari karaan waa gobolka walo iyo gooraha dhexe ee sobolla dhaho labadaa dhinac way iska soo gaari karaan waa tahay bal qodobada marka heshiiskoodan haddii aad dul istaagto inta warbaahinta loo soo bandhigay ama aynu ka ognahay maxaa ka mid a maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay ku heshiiyeen labadan jabhadood militariga iskaashigiisa samaynaya labada horta qodobadan inta badan maysan shaacinin qodobo rasmi ah balse wuxuu sheegay guddoomiyaha ciidanka oromada oo jaalmaaro la dhaho inay heshiiska qodobka ugu muhiimsan waxaa iskaashi military oo labada salaago ama laandhahan ee labada kooxood ee TPLF iyo OLF dhexmare inuu yahay iskaashi military oo xukunka laga turayo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed iyo sidoo kale sidii loo mideen lahaa ururka qaaradka inta dagaalka kula jira oo hal burur loogu samayn lahaa si iskaashi u sameeyaan awoodna ay u yeeshaan
qodobada kale uu sheegay waxay ahayd inay sameyn karaan iskaashi ciidan oo labada dhan ku ka dagaalami karo ciidanka TPLF ka dagaalami karaan oromo sidoo kale kuwa ay oromada ka dagaalami karaan tife oo aysan ku koodnaan karin labadooda deegaan keliya sidoo kale wuxuu sheegay inay iskaashiga la dhigi doono oo la sameyn doono oromo sidoo kale Bishaanku Liberation Forum ay ku soo biiri karaan oo iyaguna ah heshiiska ay ka mid yihiin sidoo kale xisbiyada ururada mucaaradka oo kale waxay iyagana u sheegay inuu u socdoona uu hadda uun ahayn heshiis meesha ku xidhmay oo si guud qof walba Ethiopia mucaaradka uu furan yahay una soo biiri karaan marka heshiiskan waxaan dhihi karaa waa mid ballaaran oo inta badan la rabo in ururada mucaaradka ay ku mideeyaan TPLF iyo Oromo Liberation Army ay ku mideeyaan si ay u noqotaan dowlimaad ama weyn oo halis ku abuuri kara dowladda federaalk ee Ethiopia waa tahay bal markaad fiiriso haddii ururadani ay midoobaan mucaaradka ah ee hubaysan ee dowladdii Ethiopiana aan ognahay ciidankeedii iyo xaalkeedu maanta halka uu marayo bal saadaal ka bixiyey sidee buu noqon karaa ama khataraha ay ka dhalan kara waa kuwo noocee ah haddii jabhadahani ay u midoobaan dowladda dhexe ee markii horeba yar tabar dardaray kasto waxay tahay inay beesha caalamka inteeda ku leexiyaan oo aysan TPLF waxay rabtaa inaysan ka dhigin heshiiska keliya in istigreen keliya ay Ethiopia la dagaalamayaan ama TPLF la dagaalamayso oo Oromo kale ay la dagaalamayso qoomida walba ee Ethiopia ay xukuumadan ay la dagaalamayaan oo xukuumadan tahay mid digmiirataha dadkana ay caalamka kale u tusiyaan in xukuumadu tahay mid duulaan cadwada oo aysan igu duulimaad wada marka heshiiskani inta badan markii horeba nimankan dagaal ay kula jireen dowladda balse waxaa laga dhahan karaa ama laga qiimeyn karaa heshiiskani ka halis badan yahay sidii hore oo kale TPLF waxaan ognahay hubiga dhaqaale fara badan bay haysataa oromo hadday hubayso oo ay dakhliga gaadiid iyo bilasar ciidan ba ay siiyaan waxaan ognahay inay halis kale ay dalka oromada dad badan baa ku nool waa qoomiyadda koowaad ee Ethiopia ugu ballaadhan waana ururka ugu mucaaradsan Ethiopia oo waxaa ka inta badan xisbidoodii dadkoodii kale haddii marka waxyaalahaas TPLF jaanis ugu jaanis fara badan bay haysataa oo ay rabtay in dadka ku kaxiso marka walaal heshiiskan waxaa la dhihi karaa waa heshiis xaalis ah oo dowladda ku noqon karo caqabad weyn oo aan la saadaalin karin waa tahay bal haddii aynu eegno dagaalada ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyeyba ilaa haddana ka socda gudaha deegaankaasi oromada jabhadan OLFna waxay sheegtay in ay dhul badan ka qabsatay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia bal tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaas muhiimka ah ay qabsadeen haddii aad xabad xabad u dul istaagto waa kuwee magaalooyinka ay qabsadeen waxay ku yaalaan gobolka Guji sidoo kale Wollega sidoo kale Shewa dagaalada inta badan toddobaad ay socdeen waa labadii toddobaad uu sheegay Jaalmoro inay heshiiska jiray TPLF waxaa la dhihi karaa heshiiskan ay ku tirtirgelinayeen dagaalkana heshiiskaas ayaa saameyn ku yeelan kara TPLF ina barki hore haysanin awood gaadiid ama dagaal hadda beri u dambeeyay maalin u dambeeyay waxaa la arkay gaadiid ciidan oo badan ay wataan sidoo kale dagaalkoodu wuxuu ahaa mid magaalooyinka soo galay berigii hore ku dhufan ka dhaqaaq kuwa hadda magaalooyinka way qabsan yihiin degmooyinka maamul iyo waxay u sameynayeen ba istaraatiijiyad kale oo dagaal waxaan ognahay in ay jirto magaalooyinka ay qabsadeen kuwa ugu waaweyn magaalada Alidora oo ku taala xuduudda ku taala wadada weyn isku xidha Gojom iyo Addis Ababa waa magaalo istaraatiiji ah waana magaalo weyn oo wado weyn oo muhiim ay marto sidoo kale waxay qabsadeen degmada Qaram iyo sidoo kale Gidim oo iyaguna ka tirsan gobolka Wollega dhanka kale Gocha dhanka kale aan idhahdo Guji iyo Soona waxay qabteen laba magaalo oo koonfurta ku taala oo muhiima oo Leomeo la dhahaa iyo mid kale magaalo kale oo iyadana la dhaho Labana dhaho oo iyadana ku taala gobolka Guji iyo qabsadeen oo muhiima marka OLF berigu dambeeyay waxa uu wataa carar xoogan oo magaalooyin muhiim u kula wareegay sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo fara badan qabteen oo ka tirsan ciidanka deegaanka Oromiya iyo ciidamada dowladda federaalka hub iyo farabadiyo gaadi fara badan ay la wareegeen hadda maanta u dambeysay waxay soo bandhigeen ilaa 500 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka deegaanka Oromiya oo sheegeen in dagaaladii dambe ku qabteen sidoo kale waxay sheegeen daraad ilaa xalay ilaa shalay waxay sheegeen ciidamo fara badan oo kale iyagana ay soo bandhigeen sawiradooda iyo muuqaaladooda inay qabteen oo ka tirsan ciidanka deegaanka Oromiya marka xaaladdu wallahi waa mid halis oo aad u fara dhibkeeda la saadaalin karin dagaaladuna waxay noqdeen kuwa laba jiha oo waqooyi Ethiopia kaga furan iyo kuwa galbeedka Ethiopia galbeedka Oromiya ka furan waa tahay muuqaaladan hadda ugu dambeeyay iyo ciidamadan ay soo bandhigeen ay sheegeen inay ka qabteen dowlad deegaankaasi Oromada tiradooda ma shaaciyeen
maanta waxay sheegeen inay 20 askari qabteen oo magaalada qaran ku qabteen ay ku qabteen gobolka Wollega sidoo kale shalayna waxay sheegeen askar farabadan oo ayaga tiradooda si rasmi ah ay soo sheegeen adigu qiyaasahan iyo faklas qoto dartaro waxa ugu tii rasmi ah dib loo amreerayno ciidanka la qabtay laasha la daray sheegeen sano 100 ama 200 qof kama yara waata aad baad u mahadsantahay maxamed oo intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkani waad ku mahadsantahay wareysigaaga iyo sida xogogaalnimadeed inoogu warantay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa